aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin guddoomiye waad ku mahadsantihiin inaad maanta soo jigtaan oo noo timaadaan kolley su-aalihii inta badan hay-adda waa laydin wada weydiiyey su-aalshan doonaya inaan ogaado oo runtii aanan ilaa imaka garanahayn say u dhacdo gradeska shaqaalaha A B C D ma budget ka wasaaradday ku salaysantahay mise hay-adda shaqaalaha ayaa tidhaahdaa wasaaraddaas intaasoo E ayaa loo goliyey intaasoo B ayaa loo geliyey intaasoo C iyo D iyo E saa looga goliyey shaqaalaha markaa B ku dalcayo E loo dalacsiinayo haddii already numberkii E uu buuxo mid baa la dimood garaynayaa markaa ee ahaa B laga dhigayaa si kan kale loogu bedelo mise waxaa la create garaynayaa post kale ee la create garaynaya because normally waxa weeyaan adduunyada in ay qof walba uu number lahaado numberkaa markaa uu kaga dalaci karo haddii uu shahaado la yimaado iyo haddii dee merit kale meeshii la yimaado marka taas miyaad systemkaa isticmaashaan oo wasaaraduba waxaad define garaysaa inta A iyo B iyo C ay yeelanayaan mise si kalaa loo define garayaa ta kale waxaa iyaduna kolley suuqa iska jiray in xagga shaqa abuurka iyo shaqaale bedelka iyo kordhinta inkastoo dadku u siman yihiin suuqa haddana waxaa ku jirtaa in la yidhaahdo waxaa la tixgelinaya dadkii xusbiga kala dahyo imika ka soo jeeda ayaa nasiibka badan la siinaya kuwa kale maxaa ka jira taas su-aashayda kale ee probably ugu dambeyn doonta waxa weeyaan archiveka meesha dhismaha archiveka ee hay-adda miyaa la dumiyo midka cusub baa la dhisay hadday taasu jirto xayeysiis ama habraac qandaraas oo la shaaciyey ma jira markaa xayeysiiskaasi mashruucaas ma maray nidaamka sharciga uu dhigayo qandaraasyada dowladda haddii uu marayna goorma ayaa la shaaciyey yaa si ka guulaystay كل الناس ما كسوكوا بلها سؤالين أضمعت الدنيا حلو سكت رتي هذه أدبو مهسية هاي سؤال شقوا بعدك صعب صن ترشبتك شغالها الدولة ترشبتك شغالها الدولة وحكم دي من الله رنتي شغالها الدولة هاي سبور كبدن وكباهي هذا نقول سوي سعر الدمارية ده هاي شغالها يقولها وكيلها ضبا history بتشري قف شغالة الدولة دولة سياش كلها شغالسية on ilaa maanta darajo bedel loo sameyn baan aragnaa throughout the years wasaaradda caafimaadka waxbarashada ugu sii darnaadaan sababta wax kala ma ahayn xukuumaddeena ka horeeyay marka hore waxa isku jiri jiray heerka shaqaalaha shaqaaleysiinta iyo heerka darajo bedelku hal heer buu miisaaniyadda isku han jiray dabadna intii xukuumaddeena ka horeysay darajo bedelka shaqaalaha lama tixgelin jirin shaqaaleysiin cusub ayuunba wixii lacag kolba soo kordhay loo isticmaali jiray taasaa markaa keentay shaqaalaha dawladdu muddo dheer inaan darajadooda waxba laga bedelin intii ka dambeysay waxaa imika la kala saaray labadaa xeer heerka darajo bedelka shaqaalaha dawladdu waa line gaara oo miisaaniyadda ka mid ah oo wasaarad walba ugu jira heerkaa waxaan shaqaa darajo bedel ahayn oo loo isticmaalaa imika ma jirto waanana ku ilaalinaa markii aan imi cabashadii ugu badnayd shaqaalaha kala kulmay arrinta darajo bedelka ay ahayd dabeedna waxaanu sameynay bal odoros waan sameynay wareegtaanu sameynay wasaaradda walba waxaan u dirnay bal shaqaalihiina darajo bedelka u baahan soo qoro keena bundle of lists baa wasaaradda walba noo keentay throughout the years iska xanibnaa dabeedna waxaanu sameynay wasaaradda maaliyadda ayaanu arrinta kala tashanay barseesh baan wasiirkii agaasima gudba u sameynay waxaan ku nidhi this number of shaqaale dawladda darajo bedel u baahan for the year 2026 markaa 2025 kii baa ahayd
markii xukuumadda cusub timi aynu miisaaniyadda ku darno dad number si ay sanadkan u dalacaan inagoo ogday duruufaheena dhaqaale iyo ciidamadii mushaharka loo kordhiyay iyo culeysyo badan oo xagga miisaaniyadda haystay numberkii aan wada gudbinay nooma wada suurtagelin laakiin tirooyin fiican baa lagu daray qofka shaqaalaha dawladuna hadduu eeyay meel kale u dalaca ma haysto waa halka u dambaysa waayo tan markii dhutolo ka sheekeynayo darajooyinka caadiga ahayn malihin qofku waxa markuu gaadho inuu A1 A2 ilaa A9 dalaco oo horizontal u dalaci karo ka PhD city ka master city ka degree city ka experience ka badan ay kala duwanaadaan wixii marka A1 ku taagan yahay hadduu A tago that's all halkaas uu joogaa B hadduu yahay A1 buu dalaci karaa marka wasaarad walba waxaan isku daynay dadka aan muddada dheer dalacin iyo dadka shaqaalaha hoosaadka inay dalacsiintu u badato marka asaasaan ula shaqeynaa wixii D baan nahnaa wax ka siiya wixii C wax ka siiya B-da u yareeya B2A dadka u dalacaya maadaama kuwan hoose marka waxay qaadanayaan iska yar yahay si bal wax yar ugu kordhi karaan marka wasaaradda waliba miisaaniyadda waxba loogu daraa wasaaradda maaliyaddu waa meelaha u baahanay sanadkan in culayska runtii aad u saarno oo daraskii aanu sameynay aad buu uga hooseeya waxaynu helnay marka inaynu culayska wada saarno waana caqabad weyn oo taagan runtii shaqaalaha dawladda oo muddo dheer dalacin oo waxyaabaha kalena mamnuucna waxa ka mid ahayd haddii qof A uu meel ka baxo waxa dhici jirtay in la yiraahdo CD ba qofka loo kala jebinayo si laba qof oo shaqaalaha qofkii loogu helo laakiin anagu waan mamnuucnay taasina waxay keentay shaqaalaha dawladdu in tiradoodu badato dadna qofkii shalay toolay dhiida laga dhigay baa sanadka dambe ee loo dalacsiin jiray which is marka kuwii cusbaa ma dalacayaanba kan baa la odhanaya maanta dhiibaan ka dhigay biraan ku taasay anagu waxaas oo dhan waan mamnuucnay runtii waxaanu ka keenay hay'ad shaqaalaha meel fog oo runtii cadaaladeeda iyo waxyaabahan aad u sugnay marka arrinta darajada ku saabsan horta waa taa arrinta ku saabsan arrinta su'aasha kale ku saabsan arrinta ku saabsan yaa loo badinaya shaqaalaha dawladda shaqaalaha dawladdu waddanku waa shaqaale xuquuq isku wada mid leh insha Allahuna wixii hore dhici jiray wax ka duwan ina sanada kan aragteen waan rajeynaa ku farxi doontaan hadii Ilaahay yiraahdo saanu sheegay waxaan anagu haynaa boosaska hawlgabka shaqaale kale miisaaniyada ku jira ma hayno kuwana waxaan rajeynaa in gobolada dhan tixgelin hadii Ilaahay yiraahdo gobol walba muwaadiniintu way joogaan dadkeena way joogaan insha Allah wax walba si feer ah u dhici doona hadii Ilaahay insha Allah marka no worries no more worries halka insha Allah arrinta ku saabsan dhismaha arkiifyada meesha ay ahayd shaqaalaha qaabkan ugu niman aragteen mooyaane macalda barxad fiican baan ka shaqeynayo aan wado u sameeynayo arday jaamacadda dhiganaya si fiican hadda u maraan tarmal baan ka dhignay meesha wada boorka ahayd aad baan u qurxinay dhismahan waxa dhismo aad u ciriiriya meeshana kanaaca badan waxba ka dhalatay waxaanu ka baqanay inuu dumaba oo xilliyadii roobkii wixii halis badan buu galay waana meeshii feelish noo yaaleen waanu ka wada qaadnay meel safe baan dhignay dhismiina waan duminay meesha waan duminay sababtan aan u duminay waxay inaanu googaano barta cabirka waxaan uga dhismi karaa dhismana niyadaan ku haynaa ugu jira qorshihiisa waan sameynay waxaana dhismaha cusub keenay hay'ad shaqaalaha ka dhex dhalatay hay'adii hawlgabka xaqsinta shaqaalaha dawladda oo u baahan iyadana spacekeedii meesheedii marka xafiisyo cusub anaga siinay meel kale ma gelin hay'adii shaqaalaha hay'adii xaqso meel u wada degeen marka space dheeraadaan u baahanay anagoo taa ogsoon wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka shaqeynay si hay'adan cusub dhismo cusubna loo soo kordhiyo si noo wada qaata meesha marka meesha waan duminay waanu cabirnay anagoo ku fadhiisinayna dhismahan ka fikirayno bal cabirka inuu noo qaadayo wixii oo dhan dadna cabirkii baa noo soo baxay dhisaankii baan sameynay wixii oo dhan baan sameynay waa initial stage waa fikrad ma ha qadaraas la xayisiyo oo la bixiyay ma aha waa initial stage documentkii marka aanu ka fikirnay waxaan u gudbinay wasaaradda hawlaha guud oo halkaas ka bilaabantaa wixii marka aanu ka fikirnay dhisaankayga waxay ma gacanta ku haysaa hawlaha guud markay waajibkooda ka soo gutaan ayay qadaraasyaha shirkada tagi doontaa marka waaba initial idea ma waa nabixi qadaraas initial idea hawsha socota halkaas marka hawshaas maraysa hadii Ilaahay ilaa insha Allah wasaaradda hawlaha guud baan imka documentkii wasiirka gacanta ku haya wixii faartar u baahnaa inuu soo weydiiyay wada shaqeyn baan naga dhaxayso dhismo lama dhisi karo ilaa hawlaha guud soo verify gareeyaan marka first stage baan ku jirnaa